بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوض يا الملك السودانية دعالي ذات كجوكتان رمضان ونكسن وآيرو تي في يبرنامج كيني جبوتي مانتا وان انت بدن كغاهد النو تاريخ دا دقن كسياسة دا جمهورية دا جبوتي يا غيمها يا شرفة بشدة الرير جبوتي برنامج كينان وغيبتي سدحاد اينو كو فلانقيننا بوغا لمغا بحي مننحي او قري هلقما عمر كاهن عيناشي مانتا برنامجكا وحا انوغو مرتيا هلقما ساري او رير جبوتي او دادك رير جبوتي يبرشودة سوماليات بي اعاد اتقان وعمر علمي غيري او هلقن كجبوتي بوغ دهبا كغتشرا هذي رو وادي مغلسة سوماها وكم مغلية هذي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هجاك ما يكون مغلية وهجاك هذي رو سودة ومقولين نعي والكفر حسن نعي هذينو ايرو تيفي نعي هنا هذيك يو دتك اي نجاجا برشدة قيمة هؤلاء انكو ورايسنو برنامج كينان انت بدل وحنجاجا هل دونا بوجا من ناحية او رنتي خيبوين كا تاريخ دا يدجال كجبوتي وحكلو برنامج كا مارتين وجو عبد الرحمن عمر كاهن وكم إذا أبغى يهنا دا رير جبوتي أو وطن كندا تجوعا سؤال شيء إذا كوبات إن دون يو إنن مدن كسر دويا عمر علمي غيره أنت عنن سؤال شو يدين عمر فنتي وحو كم دي هاي سيدا هروش يجي هالجمياش ووين جبوتي وحو ها دتكي بدك وها جماده ووين وطن ككعي وحو غيب كها رجي جميسي لدر كها إسقى أيانا إن شاء الله إنو جبر من دونه وحيا وعقار سودوين كتب أدرى وحن دون يين وحكاوي ديو بل marka koobaad xarigaagi dalka Faransiiska ee 8 sanad ku xirnayd waxa lagu ugu xiray iyo ragii kula xirnaa bal wax nooga sheeg soo dhawow waan dhawaaqay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa ayra tv iyo le maaragtay hawlwadeenadiisaba waxaan adduu ilaahay iraaday waxaan galayna su'aalaha aad weydiisayaan gali waxa weeye xariga laygu xidhay dalka Faransiiska kaliya ma ahayn waxa jiray saaxiibkay Allahu naxariistay Umar Cismaan Raabe oo igu horreeyay aniga oo la qabtay 86-kii bishii May 6-deedii la qabtay iyaga igu horreeyay bay ahayd dilba isaga lagu xukumay bay ahayd marka waxa loo qaaday dalka Faransiiska inaan Jibuuti lagu hayn karin yaa looga dil maadaalig maan lagu xukumeyna de in madaxweynaha Faransiiska iyo waxa saamaxad loo weydiiyo dadkii ayaa loo qaaday bay ahay oo de sheyga labaad ee inaan Jibuuti lagu hayn karin security ahaan oo yaa ku wahay marka labaadna balde in madaxweynaha Faransiiska loo weydiiyo saamaxad oo xaqa ayay ahay sidaas ayaa lagu qabtay bay ahayd Umar Cismaan iyo le saddex nin oo kale oo ahaa Cabdi Xasan Liiban iyo le Maxamed Faarax Dirir labada nin kalena loo oran jiray way wada dhintay raggaas oo yahay sidaabaad maalinta loo qabtay bay ahayd raggaas waxa lagu qabtayna waxay ahayd saddexdooda midna meesha ay wax ka dhaceen ma joogin kumana jirin laakiin waxa loo qabtay Maxamed Faarax Dirir iyo Umar Cismaan waxa loo qabtay bay ahay Cali Aaruf bay balagaara ahaayeen oo Umarna dhaqtarku ka shaqeyn jiray Cali Aaruf halka fuxoneer buu ahaa dawladda uu shaqeeyo halka ba la isku diiday bay ahaydo Cali Aaruf bay balagaara ahaayeen ninka kalena Cali Aaruf bay sida Umar oo kale balagaara ahaayeen Maxamed Faarax Dirir kanaala iimaadnaan isla yiraahdo iyuu lahaa balagaaraha bay isagana ahaayeen Cabdi Xasan Liiban baabuurkii uu isagu hayo taksi ahaa iyo hawlgal lagu fuliyay bay ahayd Cali Aaruf in lagu dilo la doonayay baa lagu fuliyay saddexda nin baa maalinta la qabtay oo sidaa loo qabtay sidaa baa maaragtay Umar Cismaan lagu qabtay bay ahayd waana la xukumay waan de soo gaagaabinaya hadalka dagga waa la xukumay oo laba ninna waxa lagu xukumay cimriga ha ku furo Umar Cismaan dilba lagu xukumay sidaaba isaga Faraas lagu geeyay bay ahay marka kabcadii hawshi dibba aniga la yeeq qabtay 70-kii iyo la yeeq qabtay bishii 1 70-kii 26-kii
يالله قطعي بياهاي سلسة نبداهم بشي اللي حاليا عمرقاها كفرو حبسي داي اللي يوحا كومي بياهاي سدابا اللي ايه قادي او فرانس اللي يجي سنبدا تدواتن كي آخر كي بشي او قطن بيسي يالله ايه قادي جبوتي سدح دي بشي ديسمبر تدواتن كي با جبوتي اللي ايه قادي فرانس با اللي يجي مركا ميل اني عمر اللي اسكوكو مكا يجي ان اللي با ميلوت باكو كلا حمناين او فرانسيسكا سيداس ايو حالي قيقو اها اني عمر عثمان با ان ويهي ان مدى وحان مغلني ان سيديد سنة او حرقينا اها سيديد دا سنة حالة دينا محايكو سوغنايد داد كيني اهل كيني ورور كهيستي ايان امد رهر جبوتي با حالة دي كو سوغنايين سيدا اهيد امد رهر جبوتي داد ودن قميسي استاي هايدو عيني قيمي دا اسكيجن جرين قميسي غا ايه كودح جرين او ازا اسكا هايستي مركا وولد دي دغدغاغنا دي مو جيري او كل لبا دي مي جيري كل با تمرتو تي دوني ها ها تي دغدغا مو جيري اناك ساني يول عمر سي وحا ويجان كل كي دولكا لنجي يي دي لوكا وحا ويجي وادول دي دولي دي ووينو ندام لحو مي جيران وح عدين يي يو وحيابي يعني دادك وحا ليدا حقو كلان وحا كوميبا وح ترافو فرسي ليدا دا كجيرو او ان قصب dadka lagu shaqeeyay iyay ka dhigan tahay laakiin wax jira ma aha ee waxa weeyaan way adag yihiin jeelalkaas waa aad bay u adag yihiin laakiin waxa weeyaan de dhibaatooyin kale oo ma aragtay de gaar ah oo lagu geysanay iyo xumaan kale iyo in shaqo qasab lagu geeyay iyo in ma aragtay ma jirin waxa weeyaan de aadi bay iska haydo de wax barashada wixii la sameyn karaan oo Umar Dawood halka aad uga faa'iideystay oo isagu 7 sanadood iyo waxbu ku jiray bay ahay 7 sanadood buu isagu ku jiray oo wiigo horeeyay anigu 6 sanadood baan ku jiray bay ahay marka waxa weeyaan waa de kullayde qof jeel ku jiro oo dadkiisina la lahayn wax xiriiro isaga Umar waxa xidid la lahaa dhalinyar reer Jabuuti oo ragaas u maanta way wada dhinteen baan u malaynaa nin Cali Sheekh Barxad loo oran jiray iyo Cali iyo Cali Barxad labada nin horta rag iyo nin Muuse Muumin loo oran jiray iyo way inay ragay wada dhinteen baan u malaynayaa labada Cali horta waan ogaahay ragaaba xidid la lahaa isaga laakiin aniga cidina xidid lama lahayn cidna iima iimaday dad Soomaali oo hor maareeyay reer Jabuuti oo inay yimaadaan isku dayayna waa la ii diiday bay ahayd laakiin dhibaato kale oo gaar ah oo aan galnay oo la dhoogaysanayay ma jirin deedo sidaa de ummada Faransiiska ee xilaniba ay tahay iyo baan ahayna wax dhib ah oo gaari ma jirin bay ahayd meesha aan ku jirnay wayahay soo deyntiini iyo qaabkii aad leedii soo daayay iyo markii wadankii Soomaaliya la tagay bal arrimahaasi inkastoo taariikh dheer ay tahay adoo soo yara koobaya bal qaabkaasi bal bulshada iyo daayarta maanta joogto bal la wadaag soo dhawo mar kale waxa dhacday bay ahay waxa kulli aniga ahaan igu dheeraaday oo aan filayay baa jiray bay ahayd oo niman saaxiibada ayaa isku ogeyn in ma aragtay hadii ay dhacaanba hadig maaragtay raggeenii hore ee ka dambeeyay oo raggeena inta maahimka joognaa la qabto in la soo la sameeyo weeyaan afduub oo la soo daayo dadka iyo arrin abaa noo taalay bay ahay arrintii oo anigu 7 sanadood ku jiray halkaas saaxiibada goormada aan hayay iyo la sameeyay waxa la dhaqla safiirkii Soomaalida joogay magaalada Muqdisho iyo jabhadii xoreynta xeebta Soomaaliyeed afduubtay saddex nin oo kamid ah oo maanta Maxamed Cismaan Hufane uu ka sii nool yahay Maxamed Cismaan Hufane Cabdi Xasan Liibaan iyo Cali Ibraahim nin la yidhaahdo saddexdaa nin iyo safiirka afduubtay bay ahayd 23-kii bishii saddexaad 57-kii iyay afduubeen ingiliis magaalo ma kanisadan meeshan katoliktu ay ku tukadaan oo magaalada xamar ku taala iyo ma salaadii axadnimo uu 7 habeenimo ku tukanayo markii ay ka soo baxeen 7 iyo midhino iyo halka laga afduubay bay ahayd
wixii ay shuruudii ay soo dhigeen iyo ahayd in aniga iyo Cumar la nasiin daayo iyo shuruudaasu ahayd shuruudaasu wax badan oo waqti adag bay ku soo dhacday bay ahayd oo dawladda Soomaaliduna aynan de waxani waxyaabo ma garanaysaa ay ugu de marka ugu horeeyay oo dhibaato yaani ahaabay ahayd isla markaa dhibaatada dhacday wadi waxa ku dhawaatooday dad kale oo jabhad oo Falastiin jabhadii Falastiin iyo Soomaalidu moodaysay inay xaaladda sameysay jabhadda Falastiin baa la afduubay iyo aragtay xafiiskeedii loogu galay oo si aad ma aragtay loo dhibaateeyay bay ahayd meelaha kolka ay tahay sagaalkii habeenimo iyo jabhadda xoreynta xeebta Soomaaliyeed ee safiirkii ay la hadashay ka yidhaahdeen raggaabaan nahay jabhadii xoreynta xeebta Soomaaliyeed baan nahay waxaad yeeshaad dowladda Faransiiska iyay arrimaha naga dhexeeyaan dad baan naga xidhan dadkaa baan doonaynaa cidna dhexdhexaadiso oo la hadalla noo sheeg dowladda Soomaalida buu yidho dowladda Soomaalida way diiday waxay yidhaan Soomaaliduna dhexdhexaadin maysa cid kale noo sheeg safiirka Talyaaniga iyuu u sheegay yuu yidhi safiirka Talyaaniga iyo haddaba ina dhexdhexaadin safiirka Talyaaniga iyay la hadleen jabhadii la hadleen jabhadda baan nahay bay yidhaahdeen xoreynta xeebta Soomaaliyeed safiirkii maray Faransiiska annaga haysanay Jaangeeri waxa iyo waxa iyo waxa baanan doonaynaa dowladda Soomaalidana waxaad u sheegtaa inaana wax faragelina iyo wax daandaasi uunan ka iman iyadana ogeysiiyo u sheeg sidaabay ku bilaabantay hawshaay waan gartay waa hawl aad u dheer runtii waqti badanna qaadanayso qaybaha dambena barnaamijyadeena aan ku soo qaadan doonaa marka sii deyntiina adiga iyo allah u naxariista Professor Cumar Cismaan Rabi dalka Yemen inaad tagteen oo halka aad ku kala wareejiyay idinka iyo safiirkii Faransiiska ayaan u maqalnay kadib xageed aadeen markii liin sii daayay labadiinaba waxa la sii daayay baahid ee maalin Jimcaha ah ma aragtay waa isniin ma habeenkii Axad ay baxaysay bay ahayd wixii safiirka la afduubay waxa ma aragtay la sii daayay 28-kii shan isho iyay socotay arrintu 28-kii bisha iyaa la sii daayay oo maalin Jimcaha ahayd waxaa la nagu sii daayay magaalada airborka cadmeed kolkaan tagnay diyaaraddii aniga Cumar la nagu siday waxaa ka dhaadhacay oo waxaa yimiday baabuur baa soo hoos joogsaday yaroobasa aniga iyo Cumar baa la yidhi ha soo dhaadhacaan labadiin inay maaragtay adsideena xignay labadayadii markaa soo dhaadhacnayna bayloodkii baa loo yeedho la yidhi soo dhaadhac marka biiloodka way baadheen bay ahayd nimankii reer cadmeedka ahaay saddexda yadii baa la qaaday waxaa la nageeyey meel maaragtay deed airborka meel ka mid ahoo ragga iyagii iyo safiirkii la haystay meel ay joogaan meeshii biirogii ay joogeen maayna biiroka oo agtiisa abaa la nageeyey aniga Cumar Aadan Roble iyo Maxamed Cismaan iyaa noo yimid oo la yidhi raggani raggiini ma yihiin oo ma garanaysiin haa waan garanaynaa kolkaan fadhiisana iyaga labadoodii nala fadhiisteene ma garanaysiin haa ma nabad qabaan haa iyuu aadan yidhi waxbaa naga maqane halna awixiina uu yidhi maxaa naga maqan uu yidhi raggani intaasoo sannadood bay xidhnaayeen magdhow intii dalkooga ay u shaqayn lahaayeen magdhow baan weydiisanay $100,000 raggaa dhibaatadii intaa ay xidhnaayeen iyo wixii gaadhay waxaan doonaynaa dee $100,000 oo dahab ah yaan weydiisanay in la keeno koodisiyonada ku jirtay waxaa la weydiiyey ninka yaraa biiloodka ahaa waa sidaa biilo waa la qaado alaabtii buu soo qaaday wuu keenay markuu keenay alaabtii qaaday waxay ku jirtay baa maaragtay meel iyo baal yaroo qasnad yaroo maaragtay yay ku jirtay kolkuu keenay ee la furay iyuu aaday yidhi war anagu dahab la manihin oo waxaan ma garanayna ee cid dahablo ahoo garanaysa ha la keeno waa la keenay aduu calaa kulli xaal waa la keenay sidaasaa maaragtay iyaa la isku kayo weydaarsaday markaa waa la naqaaday hotel baa la nageeyey cadana maqrib bay ahayd halkaa baa la nageeyey
waxaa noo yimiday wasiirkii arrimaha dibadda iyo la ninkii sheefta sekretariga ciidanka maaragtay sekretariga xukumayay ee reer cadmeedkaaba noo yimiday. Waxayna weydiiyeen askar baayna ilaalinaysa waa intaa oo alaabtan dahabkan iyo waxa laynagu damactiyeen dee meelaa laynii dhiga kasnada dowladdaa laynii dhigo kolkaad soconaysiin baad qaadanaysiini waa la naga qaaday alaabta alaabta dibna uma anaana rag anagu waayahay aad baad umahadsan tahay. Runtii waa barnaamij yani iyo arrin iyo dhacdo aad u qiimo badan daayarta reer Jabuutina ay tahay runtiina wax badan ka ogaadaan. Qaybo dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa, waanu kasii gudbaynaa mudane maadaama aynu ku guda jirno faaqidaada buugga Manaxe oo qaybtiisa saddexaad maanta ay tahay. Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo waayihii, inkastoo da'yareed sida taariikhda aan ku arkayo xilliga ayada ah Cumar Kaayin Caynaashe iyo Halgama Maxamuud Xarbi, waayihii aad kasoo gaadhay noloshoodii siday u fakarayeen halganka halkay kaga jireen, bal iyadana nala wadaag. Weeyaan raggaasu dee rag naga waaweyn oo walaalaha iyo aabay ahaayeen Maxamuud Xarbi allahu naxariistee anigu ma arag, waa sadeed Cumar baan dee arkay iyo rag kale oo dee lasoo shaqeeyey oo rag badan oo maaragtay dee maanta malaha Aadan Xasan uu ka nool yahay, Aadan Xasan Nuuri uu ka nool yahay iyaan arkay iyola Cumar Kaayin labada Muuse Axmed Idirishna waan arko waa soo gaadhay, nin Maxamuud uu siiyay la odhan jiray waan arko waa soo gaadhay, waa soo gaadhay rag badan dee ay saaxiib ahaayeen Maxamuud Xarbi waa soo gaadhay, laakiin nasiib maan arag bay ahayd oo waa maaragtay ma isma arag bay ahayd, waa halganna kuma soo gaadhin, wejigiisana ma arkin bay ahayd oo dee anoon arag bay maaragtay ninkaas uu geeriyooday bay ahayd. Waxa weeyaan halkan dee aad u baydho xagga taariikhda waxay ahayd taariikhdaasu raggaay Maxamuud Xarbi iyo gruubkaasu waa gruubkii dee ugu horreeyay ee gobonimo Jabuuti dhawaaqeega, in gobonimaan doonaynaa raggii yidhi ee ugu horreeyay Jabuuti ee doonayayna inay Soomaaliya iyo Jabuuti isku biiraan oy Jabuuti noqoto dalkii curadka ahaayey ugu horreeyay ay gobonimada qaadato iyadu 1980-kii ay qaadato, isla markaana Soomaalidii kale oo iyagana deed ay soo dhaweyd gobonimadooda oo 60-kiida ay ku beegnayd in la isku biro oo ay sii diyaarisa Jabuuti, iyay ragga hamadoodu ahayd ragga oo dee imika halkani qaar dee liiskoogii aan ku hayo Maxamuud Xarbi, Muuse Axmed Idiris, Jaamac Maxamuud Buure, Maxamed Bari Geeye ninkaasoo isagu reer Soomaaliya ahaa, Axmed Xasan Liibaan Guhaad iyo Cabdiraxmaan Axmed Gabood iyo Barkha Diiriye, Cumar Kaayin Caynaashe, Cabdiraxmaan Jaamac Candhoobe iyo Cumar Axmed Yuusuf, Ibraahim Suldaan, Maxamed Cali Laangare nin la yidhaah, labadaa ninee dambina waa laba nin oo afara weeyaan, Ibraahim Suldaan iyole Maxamed Cali Yuusuf. Raggaasu raggii ugu horreeyay bay ahaayeen oo ragga qaarkood wasiiradii bay ahaayeen, Guhaad iyole labada nina afareed ee ugu dambeysa iyo Barkha Diiriye iyo wasiiradii bay ahaayeen, Xarbi oo isaguna Burme ministerkii buu ahaa kolka. Marka raggii ugu horreeyay bay ahaayeen raggaasu gobonimada Jabuutina diyaarinaye, Soomaali in la isku biirana diyaarinaye, beertiigooga waxaa halkaa buuku inaygu qoran yahay baan u malaynaye, waa magiciisi oo dhan mahaye, waan heli doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo beertiiga ay ku maaragtay halgamayeena doorashadana ay ku galeen. Markaa rag badan oo waxaa ku jira halkani maaragtay oo Maxamed Siciid iyo waxaan ku daray bay ahayd liiska kale ee BNB-da, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Jaag iyo Maxamed Siciid iyo raggaas 8-kii iyay ahaayeen, waa inta aan garanayo
anugu inta aan garanay weeyaan ee xitaa qolkii dambe waxa jiray dad ay ku jiray oo aanan garanaynin imika cid ii sheegtana aan waayay iyo raggaabay ahaayeen marka sidaa bay ahaayeen raggaayi raggii amadoodu ay ahayd muju inay gobonimo qaadato milayga in soomaali weyn la isku biiro oo maaragtay raggii iyay ahaayeen ragga adikolka oo ah fikirkoodu fikir deed ee caafimaad qaba oo gobonimo doona oo maaragtay iyay ahaayeen wayahay waan kugu soo yar noqon halgama cabdiraxmaan baan u yeeri si aynu u googoosano cabdiraxmaan maadaama aan ku guda jirno faaqidaadda buugga manaxa qaybtiisa saddexaad waxaan doonayaa inaan su-aal kaa weydiiyo taariikhdu kolkay ahayd 1919kii buuggan waxaa ku sawiran afar qof oo showraya ama shiraya afartaa qof waxaa kala yihiin cumarkaayn caynaanshe algaba maxamuud xarbi maxamuud obsiye iyo aadan sheekh xasan nuuriya bal sawirka aad ka bixiseen showrkaasi maadaama aad qoraha buugga tahay muxuu ka turjumayaa maxay ka showrayaan kusoo dhawow codka wuu kaa xiran yahay cabdiraxmaan codka wuu kaa xiran yahay codkaaga wuu xiran yahay sawirkaasi waa sawir taariikha weeyaan laakiin maadaama aad arkee joogo cumar cilmi kheere wuu arrintaana kuliba og yahay isagaan u deen doonaa inuu intii kale ku daro laakiin sawirkaasi waa sawir taariikha weeyaan waa habeenkii ugu dambeeyey ee gurigiisa ay fadhiyeen guriga maxamuud xarbi gruubkoogii uu soo tiriyey cumar cilmi kheere dadka uu soo tiriyey waa ilamaa dhowr iyo labaatan baan filayaa imiga laakiin waxaan filayaa inuu liisti weli uu socdo lama dhammaystirin muxuu ahaa waa markii ay dadkii kalekala dareereen saddexdaabu goonuu la haray dardaarankiisii ugu dambeeyey ayay ka mid ahay marka uu kula dardaarmay dhoofkaygan haddaan soo noqon waayo waxaan ifarayaa inaad saa yeeshaan marka way isku dul ooyeen saddexdooduba marka maxamuud xarbi baa alla yarxame soo hadalkii joojiyey markii dambe oo yidhi miyaad moodaa dad aana dib bay isku arkeen marka dardaarankiisii buu bilaabay wuxuu yihi dhoofkii haddaan kasoo noqon waayo maxaan ku dhahdaa igu bedila bedelkaygii ninkaas alcaarif saddexdoodii marka way ka boodeen oo yidhahdeen macalcaarif wuxuu aan ognahay nagu sameeyey ayaad rabtaa inaad nagu bedishid markaa buri haa waa run ninkii nagu dhisay bay ahayd dowladdii faransiiskii berigii laga qaaday maxamed xarbi xilka ninkii nagu dhisay saddex bilood markuu faransiisku dhisi kari waayey ninkii nagu dhisay wuxuu ahaa calicaarif marka waa midi af badane idinku daabka gashada haddii kale faransiiskaa gashan doona oo waxbuyna yeeli sidii taasbu talasi midda kale wuxuu kuyi waxaan calicaarif waa ardagaygi weeyaa aniga waxbaray siyaasadeedana wuu fahmay sidaa markaa ku dhaqaaqi doonaan markuu maxamed xarbi dhoofi doono waxay markaa u tigeen calicaarif calicaarif sidii buu markaa ay ugu sheegeen uu ka gudoomay wuxuu kuli imika doorashada soo socta inaga qaybgeli maayo ururkeeni laakiin xumad abubakar ayaa nagu yeedhi waayo imiga ahaan anigu canfarta kuma lihi buu yihi samecad wanaagsan imiga ahaan laakiin xumad abubakar baa nagu yeedhi oo doorashada imika nasoo food saartay inuga qaybgeli doonaa sidii buu xumad abubakar doorashada uga qaybgeli doonaa sida buugay ku qoran tahay doorashadii markaa waxay ahayd way heleen gruubkoogii waaliga ayay u tegayaan cumar kaahin aabo iyo maxaan ku dhahdaa maxamed abubakar waaligu meel balkoona fadhiya usoo dhalacaya marka maxamed abubakar garabka qabsan doonaa uu kuleeyahay waad badasheen felicitation congratulation haddana laakiin de waa niga qaadnay anagaa garanay inaysaa u dhicin marka intaas baan kusoo joojin cumar cilmi kheera baan u garaadeer dhamaystirin wayahay waad mahadsan tahay halgama cumar cilmi khayre ayaan u yeerayaa mudane haddii aad halkaa wax ku dari soo dhawow waan arrinta waan maqlay waxa inkasta oo aanan aadan unan isagu arrinta iga sheekaynin maxamuud ogsiyana waan arkay laakiin
ان حسين ايدله او كما غديره ان حاج جديده waxaa kamid ah inankiisi maxamuud haaji diide oo markii la bixinayay waraaqaha dalka jabuuti qayb ka aha dadkii shuruucdaasi bixinayay oo dadka ka eegayay in ay dadka yihiin reer jabuuti iyo geedigaab dhiliyaado dhamaantoodna buugga ku qoran yihiin dadkaasi wax taariikh ah ama wax aad ka soo gaadhay miyay jirtaa soo dhawow waxa weeyaan adeer wixii maaragtay waxaan deeda wax oo dadka uqaasha ah ee waddanka maaragtay wax ka soo ahaa waagii horta way jireen odayaal maaragtay ee waddanka wax ka ahaa oo way jirayeen wixii dee ku horreeyey malaha dee dhowriyo kotanadii laakiin ma soo gaadhin dee xaaji diide iyo dee raggaa ma soo gaadhin anigu laakiin kolleyba dee waxyaabo waxaa jira aad arki karto oo yani kolka dee aad maalinta aad yar dhex gasho aad arki karto yaa jirta laakiin raggaa ma soo gaadin wax dee maaragtay aan odhan karo waxaa iyo waxaabaa imika ka hayaana waa mashkaladaha na haysta haddaan ambi soomaaliya oo dhan way haysataa yani jabuuti unyaadan odhanini jumhuuriyadda soomaalida ay haysataa waa dhibaatooyin ma garanaysaa wixii taariikh ahaa iyo kolka gobonimo la helay an dhuku loo karayaa ayaa nimba meel kasii jeesanayaayo uu nimba xagdeebaad wax ka yar aad ka daaqdaa unuu leeyaho aan la doondoonaynin waayo uqaal baa jirtay dadka uqaashaa jabuuti ilaa iyo waxaa jira adeer waxyaabo badan oo soo maray iyo halkay ku jiray saadiikooyin badanoo yaa jiray waddanka waxyaabo badan oo maaragtay dalka soo maray baa jira waxaa oo dhan yani maaragtay taariikhdoodii xuduudan maaragtay inoo dhexaysay laynagu kala googooyey ee kenya ka timida ilaa iyo lalowya cadda timid waxaa jiray waa lagu dagaalamay bay ahayd kolkay joogta magaalada ayshaca meel kasoo yar hooseysay kolkay joogta iyaa lagu dagaalamay oo ninkii samaynayay lagu dilay waa taariikh ummaddeennan aan leenahay oo dadkeennu leeyahay oo dalkeennu uu leeyahay waxaa oo dhan wax yar iyo le mooyaane wax badan kama hayno wixii dhe maantana raggii dadka taariikhdii hore waxaa lagu gudbinayay waxaadee qoraal ma jirina sheekay ahayd oo war waxaaba dhacay waxaabaa dhacay waxaabaa layidi waxaaba yahay waxaa iyaa la odhan jiro war baa lagu gudbi jiro warkaabaa la kala reebi jiray warkii caynkaay ahaa dee dadkii nasiib uma anaan yeelan dee malaha kolley dad badan oo soo gaadhay baa jirteen laakiin dee waanan is arag waanan isbaran waxba kama reebin oo ma hayo laakiin waxa weeyaan waa wax dalkan dee jiray oo weeyaan ragga odayaasha ee magacda leh ee amba masaajidda ku magacaaban amba aaqilnimada ku magaa amba culumanimada ku magacaaban waa waxyaabo jiray oo dalkan ka jiray laakiin waxqabadkoogii iyo taariikhdoodii ay inaga lusan yihiin oo waxyaabaha inaga lumay ay kamid yihiin waayahay aad baad umaadsan tahay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan aan ku sii siqaynaa intaanan cabdiraxmaan u yeerin mar kale halgama ayaan doonaya inaan arrin weydiiyo waxaa jira rag aad jaal ahaydeen sida aan taariikhda ku hayo oo ay ka mid yihiin cumar shardi iyo maxamed cusmaan hufane raggaasina aad wax wada dhisteen ood wada jamhad wada ahaydeen ood howlo badan wada qabateen bal raggaasi iyo hawshii aad wada bilowdeen iyo qaabkaad u bilowdeen bal wax yar nooga sheeg ragga waxa weeyaan adeer ragga dee waa run jaal baan ahayn ragga qaarkood inba meel baan jaal ku noqonay oo laysku baabartay horta ragga yagaasu waxa weeyin badidayagu waxaan isbaranay wixii ka dambeeyey 76-dankii iyaan ragga yagaasu isbaranay waxa weeyaan jabhadana xarbi baa asaasay bay ahayd oo magaalada cadan la yidhaahdo ayaa lagu asaasaa layidhi 1910-kii holkii dambe soomaaliya heshay gobonimadana soomaaliya usoo wareegtay horta yaban rag baa joogay oo waday annagu asaasayowgii ma ahayni waxaa nahayd halgamayowgii dambe ee tiiriyey ilan
كلبا هل كلبا هو مارك تقول أيوة ولش بدل أيوة تيرين جو جو جدا ب مارك تك يا نحين أنا ورجع جاي وحويان لبنا من محمد عثمان يول عمر شردي محمد عثمان بان هرت إسبرني وواحد إسبرني مركز سيد يلي عندكي يان إسبرني أو ده دجال بيلعبي معلم بوها oo sidaan ma aragtay halkii uu dhinac kaga jiray bay ahay halkii ka dib magaalada dhexdeeda inta badan waxa la dhawrayay inaan la isbarin oo deeqalka ay wax dhacaan qofka hadii la qabto oo la lagu sameeyo dhibaato si uunan dadkii kale u galaafan waa la kala karinayay dadka oo ma aragtay inaan ma aragtay la is dhibaateen baa loo dhigay waa la kala karinayay laakiin خرج وحكده هي يعني ما كلا كرسامي كرو. صح. هذا وانس براني وانس براني ومحمد آدي آدمان مارك تقصو وذا شقينا وحول بدن باب وذا قلايو شكيوين بدنون هدو لهي يدعو ان تبوغا ورمي دونو ام يواب سيارة كلا قصو بحيتون هدو لهي يدعو ايان وذا قلايو هيد محمد عثماني ونجا مع ياسين لي يدعو لبدودو معلنين بيهاين وصاحب بيهاين هل جندير باسو وذا قلي او ده نرام لها او ولا لا اهين او وحكو وذا كبسنين او وذا دبنين او وذا ماركتي ولا كلا كيف سنايو ايه وحيو كيف سنايين باي اهين كل كاب جاهن شوك نجد مقالة كتير ايه وحي لبدود هو كيف سنايين كل با وحي ماركتي وره اي جبهدو الا في ديو او فرانسيسكا iyo ay gaado dadka la doonayo iyo iyagu u qaybsanaayeen warqadaha maaragtay de taraag ba la yidhaahdaa maaragtay warqadaha de warqadii jabhadu soo qortay ummada ay wax loogu macneeyo faransiiskana loogu diga la doonayay iyo daadii jireen isaga iyo jaamac yaasiino hawsha sidaa bay u wadayeen markii dambana de uu baxay bay ahayd maxamed markii aniga la xiray buu baxay bay ahayd oo Soomaaliya tagay bay hayd oo kan de halkankii de halka ka bilaabay safiirka ragii afduubay uu kamid ahaa sidaa uu ahaa maxamed umar shardina umar shardi de jabhadu kamid ahaa laakiin de dibadda uu joogayo suuudiga iyo ka joogay markii dambe oo uu yimiday muqdisho yimiday uu de halkankii nala bilaabay bay hayd markii anagu jeelka ka soo baxnay iyo halkankii nala bilaabay bay ahayd Umar sidaa baan isagana isku baranay rag waxay ahaayeen aad iyo aad maaragtay halkankii isaga iyaga iyo kuwa kale oo badan oo nadeer oo dib uga sheekayn doona maaragtay hadduu Ilaahay yiraahdo waxay ahaayeen dadkii halkanka ee laf dhabarta dadku yaa ragu loo wada ahaad hal kale hor horreeyo laakiin halkan marka lagu jiro waa dadku waa laf dhabar baa la wada yahay wixii yani qofku nimba meel buu ku qaybsan yahay nimba maaragtay lama ogaadeen FLCS inay wax qabanayso ay samaynayso haddayna warqadaha jaamac yaasiin iyo ay daadinayeen maxamed cusmaan iyo la shida cabdi khayrani loo oranayay isna oo deegaanka taariikhda ku jira ah haddayna jirin lama ogaadeen wax maaragtay sameey oo waxan de inta sameeya lama ogaadeen oo halkii ka kamid tahay marka sidaa bay ahaayeen ragay dibbanan de waa soo kooobay ilaa iyana uga warrami doonaa adeer waa sax hadduu Ilaahay raado si aan marka qaybtaada aan u soo koobno halganka aad ka sheekaysay qiimaha badan ee dibta iyo diihaalka iyo rafaadka loo soo maray in gumaystaha laga xoroobo maanta inta badan daayarta reer Jabuuti ma ogo sababta marka halgankaasi iyo qiimahaasi loo aasay waa maxabad isleedahay marka la kusoo dhawow waxa weeyaan wax maaragtay ma aha waa inaga qarsoon ma aha sax waa inaga qarsoon ma aha adeer waxa weeyaan ma waxa weeyjin xukunka dejooga meesha iyana doonaynin in halgankii uu muuqdo oo la sheego oo la qoro oo laga hadlo iyana sheegaynin oon doonaynin marka waxa weeyin
إن شاء الله. أتبعض ما سنتها قبل سؤال شو قدام بس وحن ودين دونا أقويان عبد الرحمن. عبد الرحمن صور كاكو موضة ولحي اللحدنكي هذا ركتو ومالنتي شعب كيرجب وتأسس وبحين مظاهرات اللي قلها يكون منانك سلك اللجو وري بعد كل جبهة بيجي وحى وحى مشى كده عي حل أبور أما جيرار كوع برتاي فنندى وين الرجب وتي فهذا ما أحمد دنبل gerar ka soo liraado anagaba uruba sida awrta welin rarata bal maanta meesha wixii ka dhacay adoo soo koobayo bal bulshada la wadaag asa waxa fiye yariido waxa tiriyo qoryara fiya ee horta arintaasi maanta awdiga derkay baa jooga isagaan jalaan doona inuu iga dambeeyo waayo uu noo tagna waqtigaasi anigu waqtiga baan dhashay bishii koobaad bishii xilkii baan dhashay een wa waqtiga aniga mabriyo ku jira waayo ila ma dan yarmadi ba laga sheekeyn jiray waqtigaas waayo gurigeega waxa dusha sare fuusanaa askarti oo qoriyay haysata marka guriga qaar kood way calaamadeeyeen oo dadkay rabaan aabiye baad marka ilaalinayeen oo meesha joogeen xitaa waxay iga warantay gabar walaashay anumaan ogeyn laakiin dhawaan bay iga warantay and I would say meeno ayay soo turtay iyo baasha helicopter حافظة ذي كل عضل ميقر حين السيبونات مركا يعني وقتك أساني ما مريقي وحويان ووقتي بوغ مجي عيسو وكتر تشمه يما النحة سيب من النحة فرسيسك ولد قال تمي يددك مركو أرك ددك إنا ديار ويهين أو سركا عن دنتو دي كوبد مدو دي إنا سوع شدان كرامدو دي
ولكن السوق سي يعني هي حداف ولا ديال تمي مركب وقت والله منو قال هسه مركب لما قالوا قفل بو هيتش بيتيه والميا دد بان بما قعود هسه دور قفل ما قعود هسه سي او لوغو دباتيي قار كون لوغو ديلي وكم دي هي عبد الرحمن عندوله انا وهس قيره له ويان او جيركا ككينيسا مخانك هذا قيرو ها مركب والله دي واحد مسوق وما قرن كرو ان الصور كمان سمين اني واحد وديسني امير عامر انه الصور كاسي نو ترجمه سدا ايمي قام غا شيكين يا يانو شيكيني امير عبرنا مركا هو الصور دور كان صور ما هينو سيغا نو سمي الى كي جزاسيو انت كلا عمر علم خير ايانا دركي ايا مدنونا وي هي ان ود ما صوت هاي واسو افميرنا ان هلغما عمر علمي خير ايان كو وريجينيا ان غبغبدي مالينتا واخا دحاي iyo baaqa aad bulshada u direyso muxuu yahayna ku soo dhawaa markale waxa weey maalintaade waa 26 bishii ee 8aad iyo 6kii weeyaan 22kii bisha waxaa noo yimid baahid madaxweynaha dalka Faransiiska General de Gaulle oo loonayay oo soo doontay billadan caalamiga ah la bixiyo iyo doonayay inuu qaato oo ugu dambeeyti Djibouti soo maro oo la yiraahdo dalka inuu ogol yahay iyo ninkay uu xoreeyay Afrikadii oo dalkii ugu dambeeyayna waa kuwaayo waa Faransiis oo iyaga doonaya Faransiiska meelba ma kubeysto Faransiisku in la yiraahdo oo bilada ku qaato doonayay 25kii ee bisha 8aad iyo galabnimadii shanti ka soo dhaadhay bay ahay aeroportka Djibouti marka wax uu naftilaynin iyo la kulmay bay ahay ee oo intii qabankaabada lagu jiray dhowr bilood qabankaabada lagu jiro waa waxyaabaha laga yaabay ee loo ogaan waayay bay ahay ee marnaba in yar oo la ogaan inay markii maaragtay ka shaqayn jiray arrimaha ay ogaan waayay iyay ahay marka waxay deed wuxuu ninkaayo bilada soo doortay waana soo maray wuxuu la kulmay deed gobnimaan doonayna iyo ummadii Djibouti kala kulmay mar alla markuu magaalada Koonaheega soo gaaray oo aeroportka ka soo baxay ilaa aqalkii uu galayay ninkii maaragtay governorka ahaa ee magaalada joogay oo lagu soo dhaweeyay wuxuu la kulmay gobonimo iyo doonayna gobonimo doonayna marka 26 keegi wuxuu doonayay inuu halkii baarlamaanka wax baarlamaan ku sheego oo jiray oo meesha magaran halka inuu ka qudbadeeyo afarta galabnimo iyo doonayay dadkii reer Djibouti halkaas u dhexay 9kii wixii ka horreeyay ilaa adigu 10kii iya ugu dambaysay qof dusha u baxo meesha gaara ciidanno iyo lagu xiray oo ina meesha hadid waa laga joojiyay dadkii laakiin dad aad u badan oo waxaan ku tagnay malaha adigu deed ee magaaladaaba deewaaga iska koobnayde dad ilaa malaha 2000 qof ku dhow iyo ku tagnay bay ahay meeshii ba maaragtay iyan abcada waa meel bacad weeyaan maalintii oo dhisidaa baan u tagnay kolkay ahay meelaha 24 oo maaragtay waxay ka xogaa ka dhimaya iyo meeshii weerar la geliyay ciidanka koofiyad adoo ciidanada legionnaire la yiraahdo iyo meeshii soo weeraray suxun bay rasaasi u dhacday dad badan baa waxbay tuurayeen maaragtay dad badan dhibaateeyay oo lugaha kolku lugaha dadka kaga dhaco lugaha hilibkii oo dhan iyo dubkii oo dhan ka qaaday oo laftii u soo saaray iyo isticmaale bay ahayd dad badan yani inta aan akaano anigu dad badan baa la sheegay inta lugaha la gooyay inta aan akaano lugaha la gooyay 3 qof weeyaan inta aan garanayo in akaano marka wax badan baa dhibaato badan baa meesha ka dhacday sarkiina waa la kala gidareeyay meesha maalintaas sidaaba ay soo dhimashada way jirtaa oo dhimashadaaba is yar way daarsan oo in la isku hagaajiyo laba siyood baan u sheegnay la isku hagaajiyo u baahan oo way jirtaa dad dhimashaduna waa way dhimasho xoogaa ayaa jirta marka waxa weejin
هذو أكو حيد عي مال التاس يعني وحويا وح مال آدي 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 وقدر قدرنا وفولهم ولقى في لينين مدعوين الفرنسيس كمركز جوغي يعني إنا وحيالا عين كاي داد عم وحبت سمعينين كل فوسوك لينا بقح يقول منا اللي قمتورين قوانين عن طالعنا وركاد ما مرويين لغو قرن قوانين عن طالعنا وبالا تصي مالك عالك عن جوغنين مرويين كي همبان عي سنية وحكالو عمارك تدباتي مدعين مدعوين قوانين عن طالعنا وليبا تطقنا نيد وناكسن بي عيينو هنو واني مسيه قبني مدي هرانا يالموده يي مالين تاسو عدر ومالين دعضي ودال كينا تاريخ وين كله وداد كرير جبوتي يعني ومالمها آلية آلية آل مالموه دي مالمه بدب باجره لكن دي مالمه وين الهي وين يي كجر تادر مالين تايق وانا اللحية اللواتكي بشي سيديران لحية اللحية كي ويان مالين تاسو وحابانا دعي جدو واسوكو بيايبك وحابانا دعي عدير وحبا دعي عيد مالين تاسو وهي هاي ان ادبادو ما سنتين برنامج كيني واسوكي بقبين اينا ان بلشير رير جبوتي بلان ايا ايز السلام ايسا وحاكمي دا ان او تري ادير هاليقو السلام وفاتحي عمر كاين عيناشي وعبد الرحمن ولاليهين وبرنامج كوورا سنهنا بوغانا واخا قورتي ان دمان شعب كرير جبوتي برواقي يا براري يا بشبش ايانو ورجينينا ان اد الله لا عندي دونيس اني غيب كنقطو تاريخ داسي قيمه لين اني سو بشا اما ديبدا سو سارتو وحاد نوغو شاغا جكرسان وخي فرينا aero@gmail.com هلغما عمر علمي غيره ان اقويان عبد الرحمن عمر كاين عيناشه وحانو دلنا هاي غوليستا وانا نقول هنيجي دونا هدو الى اي نارو وانا سلام يا عدي وايه هي